wax macmal oo iska waa iska caadi ah waa iska saaray waa afrikaysa iska samee maya nooma cuntanto taas lagama yaqaano jaamacadda idna aadan lagama yaqaano cisbitaalka idna aadan tayo xumo idin ka yeeli maayo tayo xumo iyo ummada oo u gargaari weydaan idin ka yeeli maayo dhaqtarka iyo farmasiga aadna inuu dawooyinkiisu garanti yihiin oo ummadu dhahay aamisan tahay kaybsadaan dawadu hadday daqiiq noqoto ama dambas noqoto waa mushkilad weyn magaalada hargeysa waxaa maanta ka furmay tababar ku saabsan la qabsiga antibiotics-ka ee bulshada Soomaaliland kaas way iska kaashadeen jaamacadda Adna Aadan iyo cusbitaalka Adna Aadan iyo sidoo kale ururka dawayaqaanka Soomaaliland seminaarkan oo socon doona muddo shan cisha ayaa waxaa lagu tababari doonaa xubno ka mid ah ururka dawooyinka Soomaaliland waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Adna Aadan xubno ka socday ururka dawayaqaanka Soomaaliland iyo mudan kale waxaana halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta ka socday jaamacadda cusbitaalka iyo sidoo kale ururka dawayaqaanka toobigeenan haddii lahayd ahdo shanta cisho waxaynu rajaynaynaa inaynu waxyaabo badan ka faa'iidaysano waxyaabo badan dadkan la toobaray inay ku celiyaan ummadii oo talahaan oo kale meelaha ay ka yimaadeen oo kale annaga doorka ugu muhiimsan waxa weeye dawooyinka been abuurka inaan la dagaalanno waxyaalaha fosfalidka ama substandardska ah inaan la dagaalanno si loo helo dawo tayo leh oo waxa weeye degenerationki ama categorygii markaa qofkaasi isticmaalayay patientka ama bukay in waxa weeye ay wax u tarto marka annaga doorkaygu waa kaa kolla waxa weeye door muhiimana waanu ka qaadanayo dawooyinku markay waddanka soo gelayaan dhowr marxaladood bay maraan aad baa ka soo qaybgalkiina aanu ugu faanaynaa waana ku mahadsan tihiin ardayduna way mahadsan yihiin oo qaarna jaamacadda way ka baxeen qaar waxay ka shaqeeyaan farmasiyo waaweyn oo dalka ku in magaalada ku yaalay ka shaqeeyaan dhammaantood qaar aan shaqeyn ma jirto sidaa daraaddeed way ka faa'iidaysan doonaan waana barnaamij wanaagsan oo dee antibiotics-kii hadday dhibaato ay keenayso oo ay la qabsanayso bakteriyada dadna ay resistance keenayso dadna qofkii ay ku keenayso dhibaatooyin badan dee in laga wada tashado ayaa loo baahay waxaa la doonayaa inaad fahamtaan dhaxkashaan research-ku kuu furo waxaan adigana hore kuugu muuqan ummadda kalena aan u muuqan cilmigu wuxuu ku dhashaa marka wax la akhriyo ee wax la baaro ee wax badan la akhriyo cilmi aan macalinkaaguna aqoon cid kaa horaysana aqoon baad ogaanaysaad noqonaysaa cidda keentaa marka akhriya baara ku dhex jira shakiga maanta laga qabo dawooyinka tayadooda u noqda ciddii ummadda tilmaami lahayd ee odhan lahayd dawo heblaaya wanaagsan waxaa runtii farxad inoo ah dhakhtarka iyo farmasiga aadna inuu dawooyinkiisu garanti yihiin oo ummaddu dhahay aaminsan tahay kaybsadaan dawadu hadday daqiiq noqoto ama dambas noqoto waa mushkilad weeyaan dadkeenana ka fahamsiiya inaan dawooyinka la jeclaan oon lagu cararin qofku markay duruufa ku qasabto ee ay tahay dawada in la siiyo mooyaane waana dawada la iska qaado aanu pioneer garaynay ama aanu u horseednay tababarka kalkaaliyaasha Soomaaliland mar walbaba waxaan qiimeeyaa waxa aanu samaynaa inay noqdaan wax toosan wax toosan oo tayo leh inay noqdaan wax macmal oo iska waa iska caadi ah waa iska saaray waa afrikaysa iska samee maya nooma cuntanto taas lagama yaqaano jaamacadda idna aadan lagama yaqaano cisbitaalka idna aadan ina aadan dhakhtarna loogama baran marka waxaan iminka doonayaa inaan bilaabo cilmi cusub oo khayaana iyo dadka iyo maxaan ku raayiska maaha doonayaa taa markaan da'diina haaban baran lahaa markaan iminka 19 jir gaarayo wixii ilaahay igu soo dheen maxaan ku raayi baray ee igu soo garab galay ee halka igu soo gaarsiiyay ayaan rabaa inaan la godgalo tayo xumo idin ka yeeli maayo tayo xumo iyo ummada oo u gargaari weydaan idin ka yeeli maayo waxaan doonayaa inaan san dalkayga ugu faano inaan idinkana idinku faano waxaan doonayaa sida aan ilaahay ugu mahadnaqo waxtarka ummadeena loo qabanayo ee dadka caafimaadka bartay ay ugu qabanayaan idinkuna aad noqotaan kuwa aanu ku faano ee dadka maxaan kuray ugu shaqeeya sidii loo idinku talagalay cilmigiina wixii uu ahaa ummadaas wixii ilaahay inoogu soo dhiibay cilmigaa uu kuu dhiibay qof buu ugu soo dhiibay inaad ugu adeegto yaanu ummadaasi ilaahay raalli u ka ahaa aan ugu shaqeyno
معمل كشوة 0.5 أو هل unlimited internet مدة 4 ساعات أدقو استعمالية حرمة كينان حدوا هديها هي $100 جراع حديك R5 أفرجيس هديها هي ستيد كاش أما العك تشيلك الصومالي لان جراع حديك 225 أفرجيس كدب دورو سيرو واحد مدى عصر جاي كينان وحكلو بريبرك وبدلن كرتا إنترنت أدقو استعمالية حديك 64 أفرجيس كدنا دورنا يا نمبر 1 كينان معمل واتكو قولي ستيح المدى كينان وكو شقيني سا مدة 4 ساعات